بسم الله الرحمن الرحيم waxaan maanta qasriga madaxtooyada ku soo dhaweynaynaa asma maxamuud jaamac oo ah inaan ardayada oo muwaadinada oo ka timid magaalada burco oo soo dhaweyntii madaxweynaha dhowr maalmood ka hor lagu soo dhaweeyay magaalada hargeysa uga timid burco si ay u soo dhaweysay madaxweynaha una muujiso qiiro wadaniyadeed asmi waa ardayad dhigata fasalka labaad ee dugsiga sare waxa aan dhegaystay fiidiyoogii ay ka duubtay maalintii soo dhaweynta oo laga wareysanayay waxaa ka muuqatay aftahanimo fariidnimo wadaniyad kalgacal iyo inay dalkeeda jeceshahay asmaay waxaan kugu soo dhaweynayaa maanta oon kugu marti qaaday inaad gurigii madaxweynetooyada timaado oo aan kugu siino bilad sharaf iyo hadiyad soo dhaweynta kugu muujino kuguna dhiirigelino in dhallinyarta adiga iyo asxaabtaada kale dhallinyarta ah ee burco jooga iyo waddanka meelihiisa kaleba in ay wadaniyadda iyo kalgacalkii dalkooda u qabaan halka ay meel kasii sarraysaba geeyaan ku soo dhowo asmaay waa mahadsan tihiin adiga iyo madaxweynahayga inta ka hooseysa inta ka sarraysaba waa wada salaaman tihiin marka xigtana waa ku mahadsan tihiin maanta anoo madaxtooyadii jooga waan ku faraxsanahay maanta madaxtooyadii baan joogaa maalinta maanta ku xigtana waan madaxweynahan dhinac fadhiisan doonaa insha allah biidmillaahi kariim marka waa ku mahadsan tihiin alxamdulilah rabbilcaalamiin soo dhaweyntiina maasha allah waxaan leeyahay jiilka iga dambeeya jiilka iga horeeyaba soo dhowaada waayo maanta aniga sasaa laysoo dhaweysi ka weyn oolaynii soo dhaweyn doonaa haysodhanina shaqa la-aan baa jirta haysodhanina adduun la-aan baa jirta haysodhanina niyad jabina waayo madaxdiinni baa inii joogtaa dalkiinni baa joogtaan inta dal kale ku cararlayan dalkiinna kusoo hirta madaxweynhiiintaaqalantaan wallaahi billaahi tallaahi maanta shucuurtii shalay ihaysay mid ka daranba maanta isii haysaa waayo maanta madaxtooyadii weligii kuma hamiyin xitaa inaan galo waan soo galay alxamdulilah rabbilcaalamiin waayo waxaa la yidhi adduunyadan jiilba jiil buu socdaayo tallaabadaada u soco marka alxamdulilah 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 waa mahadsantihiin tankii waa mahadsantihiin hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.